injineer maxamuud khaliif xasan jabiye oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada puntland sannada 2019 ayaa baaq u diray beelo walaala oo dhilo colaadeed dhex martay kuwaasoo wada gobollada bari iyo karkaar. Beelahani oo maalmo ka hor afar qof isaga dilay degaan u dhow dhuudo oo ka mid ah degmada bandarbeela gobolka karkaar ayaa musharax jabiye waxa uu ku baaqay in dhibtaasi dhacday lagu xalay wadahadal iyo safgarad, wuxuuna dhammaan waxgaradka beelahaas iyo shacabka puntlandba ugu baaqay in laga qayb qaato joojinta dhiiga daadanaya. laba beelood oo walaalo ah oo ka mid ah reer Puntland isku degaan ah isku isir ah oo maalin walba dad walaalo ah oo wax ku ool ah ay iskaga dhimanayaan. Runtii arrintaa waxaan rabaa inaan ka jeediyo baaq nabadeed. waxaan leeyahay walaalahayow yaan qof dami arrintaa qadiyadda uusan ku dhiman. caqligu ha shaqeeyo, diinta Islaamka ha loo noqdo. maanta meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. runtii waa wax naxdin leh. waxaan leeyahay caqliga aanu noqono. waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka ee ay ugu horeeyaan isimada reer Puntland, dowladda Puntland, waxgaradka iyo dhammaan reer Puntland in qadiyadda loo kaco lana soo afshiro ayaan ku baaqayaa. waxaan jeclahay arrintan inaan uga faa'iido. Allah u naxariistay marxuum injineer Abshir Muuse oo ah guddoomiyihii Baasaweyn, sidoo kalena ka mid ahaa aasiyaashii Puntland oo ku geeriyay dalka Ingiriiska, isla markaana la rajaynayo in lagu aaso maalmaha soo socda magaalada qardho ee xarunta gobolka Karkaar. si aan rabo inaan u diro geeridii naxdinta lahayd ee Puntland soo wajahday ee uu geeriyooday injineer Abshir Muuse Siciid oo runtii ahaa muasisiintii dowladdan maanta aynu ku naaloonayno ee Puntland muasisiinteedii ka mid ahayd. waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo, innagana samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, oo qoys khaasatan qoyskii uu ka geeriyooday xaasaskiisii caruurtiisii iyo dhammaan ummadda reer Puntland waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Maxamed Xasan, warbaahinta SBC qardho.